السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. سحبت قالدا سودو وادا واني سلام يا سلام كلي الله با بان سلام يا ولاش ان فقرني جكد وحو البحيس مخي ودا ترو وحو البحيس وحيد هوشد ويسك بدنت هي مخي اني ودا سودو وادا ولاله قالدا اد بني سلام يا ما انت جكد وحو البحيس وحي ربتا وحير او كوبن او 10 مينيدا عبدي ام سوي لايف اكو جرا wax yar oo kooban oo maaragta raali ahaad game ciyaaray een raa waxa weeye baan rabaa inaan ka dhaho waxaan arkay Fahd Yasin Muhallo een waxaan ka baqayaa Fahd Yasin oo waxaan arkay een wareysi laga qaaday inkastoo wareysiga si fiican aan loo soo deyn oo la isku cun qabtaynaayo oo maaragta kolba in yar hadaladiisa laga soo galiyay oo wareysiga iyo hadde intuu naki iyo saas aan u kacsana waa sugeynaa saacad kasta baa fiiriya ma la soo geliyo ma la soo geliyo ma la soo geliyo ya waa xiisaynayna laakiin wax yar baa laga taataabday intaa yar la googooyey ee qofkii wareysta uu googooyey baan rabaa horta inaan wax yar ka dhaho Fahd Yasin waxaa la dhihi jira muu hadlo muu wax sheego muusaan dhaho ma maantu hadlay wadnaha dadka geyroy dabada dhigle deg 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 la soo socota mid waa midda midda labaad waxaa maqli jiray ma hadlaan bay lahaayeen reer nabad iyo nolole waxaa hadlay Fahd Yasin oo waxaa hadlay Farey ya Farey wuu hadlay isagana sheekada dee waad aragteen sheekada Farey Fahd Yasin waa hadlay farmaajo noo dhiman nimankaas markay hadlaana waxa weeye hadalkoodu waxa weeye waa mucjiso hadday aamusan yihiin waa mucjiso dhinac walba dadku way ka dhibeen marka waxaan leeyahay kuli gobonimo Fahd Yasin oo hadlaan arkay Fahd Yasin wuxaan intii yarayda la googooyey markaan fiiriyey lix qodob buu ka hadlay iyo weli waxaan ka tagay lix qodob buu ka hadlay ma garatay Fahd wuxuu ka hadlay lix qodob oo muhiim ah lix qodob buu yiri lixda qodob baan ka hadlayaa lix qodob baa wareysigiisa ku jirta lix qodob baa ku jirtay qodobka u horeeya ee ka mid ah ee u horeeya ee ku jiray yaa hadalkiisa wuxuu ahaa libaax hurdaan isku kiciyey dheen libaax hurda baan isku kiciyey walaa libaax hurda isku kiciyeen reer nabadii nool waa libaax hurday yaa adeerayaal dee adkaysta ilaahay ka yaabay ilma adeerayaal dee adkaysta waxaan arkay koo reer nabadii nolola oo rabaan iyaga iyagu kolba danta ay iyagu leeyihiin iyagu wixii ay kolba si ay rabaan dadka inay wax u maaragta danahooda u helaan inay dadka u afduubnaadaan oo ku qancinaya dadka maxay ahayta anigu waxaan ku dhaho iraac no adeer inagu laba shaqsi baynu kalana adigu waxaa rabta aaminsano adigu qofkaa rabto taageer adigu qofkaa rabto waxaa rabto yeel anigu xisbi nabadii noolola dhahaanahay halkaasaan taagnahay dee markaan xilka hayana muxaafid baana markaana xilka hayana mucaarad baana mucaaradkuna ma aha mid wax dumiye waa mid sida mucaaradada kale u shaqeeya waana mid dabagal haya dabagal baan haynaa maxaa xisbiyadu u jiraan maxaa mucaarad iyo muxaafid loo kareeya waxa weye tooshka la isku haya weliba iyagu say tooshka u haya horena waa inu ku sheego uma haynayna anagu laakiin anagu boyntiyadaan raadinayna dhaliiladaan raadinayna hataasaan kaleya hadda ma geli rabo lix qodob buu Fahd Yasin sheegay wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yan aqoon u lahayn ninka la dhaho muxuu ahaa balleystort Sheekh Maxamuudna mahadsanaad aqoon ma laha miyaqaano hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen muxuu og yahay oo gaar ah okay wuxuu sheegay inuu aqoon u lahayn ya inuu yan madaxweynuhu aqoon u lahayn mahadsanaad laakiin hadduu aqoon u lahaan lahaa aanu magacaabin aqoonta marka baynu falanqaynayna mahadsanaad madaxweynuhu aqoon ma u leeyahay yes wuu leeyahay laakiin aqoonta uu sheegayo iyo aqoonta madaxweynuhu u leeyahay yaa kala duwan madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa nin reer hebel ah halkaa taagan isku xisbi yihiin isku fikrad yihiin
aad maaragtay u dadka u caaya, aad maaragtay waxyaabaha uu rabo u sameeya. ninkanuna aqoonta uu sheegay waxay tahay ninkanu yuu u shaqeeyaa, ninkanu aqoon ahaan iyo dad ahaan yuu ku xiran yahay. maxay tahay shaqadiisu? nin noocee waay? nin wadaniya miya? nin maxay ahaytay aan wadani ahayn miya? muxuu yahay? taas waay mid uu ka hadlayo. okay, aan ku celinno, maxaa kale u sheegay marka? sheekh maxamuudna mahadsanaad, aqoon malaha ma yaqaano, hadduu aqoon lahaana uma magacaabin. muxuu og yahay oo gaara oo waraysiga uu ku sheegay? waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda soomaaliya ka tirsan ee sar qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo. todobo. okay, taasna waa falanqaynaynaa iyadana. wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa mahad salaad, horta aqoonta laba nooc waay. aqoonna waa midda caadiga, hadda aniga waa itaqaanin, laakiin shaqsi ahaan ima taqaanin. waxaan ahay hadalkaygaas inaad wax un kala baxdo oo qofba meel qofqof xun igu tilmaamo, qofqof fiican igu tilmaamo, oo hadalkayga ay u qiimaysaan ma ogiin. aqoon kale iima lihidin, laakiin yaa yaqaano, xataa saxiibada ima garan karaan, laakiin yaa yaqaan qofka ila noolada yaqaan, yaa yaqaan dadka aan wax wada cunaa yaqaan, yaa yaqaan dadka aanu maaragtay isnaqaan baa yaqaan. waxaan ahay kuwaasa sheekir, laakiin adigu oo hadda idhegaysta ama idaawadaa may taqaanin. laakiin waxaad ii taqaanaa waxaasaan ku hadlay kolba dhinacay ku raada, mar waad igu xanaaqaysaa oo kuwa waxaa laga yaabaa saxiibba ila ahaa markaan meel aado aan saa u qabsado sidaa u qabsado inay iga soo horjeestaan oo igu caayaan, kuwa waxaa laga yaabaa inay igu ammaanaan. marba adig hadalkayga kolba meeshuu kuu jiito baan kuula ekaanaya. taas waa middaa. marka wiilkaa wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho mahad salaad ee loo magacaabay sirdoonka, ee loo magacaabay hay-addii waddanka ugu sarreysa. anigu dhowr jeer oo horaan barnaamijyo aan qabtay aan ku dhahay war waddan labuu ka dhismaa, waa ciidan iyo sirdoon buu ka dhismaa. waddan hadduu labada haysto ma jabo, shacabna haysto, saddexdaasaa dal ugu muhiimsan, weliba waxaa ugu muhiimsan sirdoonka. wuxuu yidhi sarkaalkii la wadaaga sirka dalka mahad salaad oo hadda ah, hadda muxuu yahay mahad salaad? shacabbaa maya, muxuu yahay maxildhibaanbaa maya, muxuu yahay sirdoonka ninka ugu sarreeya. wuxuu yidhi ninkii la wadaaga oo ka mid ah nimankaas waa nin waddanka sirtiisi u gudbiyey oo u qaaday dadkii laga ilaalinayo. kuwa waxaan arkaya dhahaya dama waxaa laga ilaalinayaa isaga, haddii isaga laga ilaaliyo yaa loo dhiibaya, bikos qofka hadduu jaajuus yahay, qofka hadduu cado u shaqeeyo, qofka hadduu insir lahayn, qofka hadduu dadka allowaad u shaqeeyo oo isagaba uu ahaa ninka waddankiisa ceebihiisa keliya jeclaa, ama inta xun ama inuu cadow ku qanciyo, qofka waa laga qarsanayaa sirta. looma sheegayo maahay waa la dilaa weliba, bikos qofka dalka sirtiisa gudbiya waa khatar, waa la dilaa. marka wuxuu leeyahay hadda ha laga qariyo, sababta looga qarinayo kolley isagu maadaama sirdoonka ugu sarreeyey, ninkii sirdoonka haystana uu yahay, waxaa laga yaabaa baa ilaa dadkay dabagalaan wax badan bay og yihiin, meel kastay ka warhayaan, siro badan baa lala wadaagaa, dad badan baa ugu jira inuu yahay dabal ajanti inuu yahay. nin dabal ajanti ahaa marka haddii dalkii loo dhiibo yuu u dhiibaya? qofkii uu ku xiraabu u dhiibaya? qofku shaqsiyadiisa waxa uu yahay ma bedeli karo. dahab kasta haddaa iska dhigto shaqsiyadaada waxaa tahay ma bedeli kartid, iyada unbaad ku dhammaanaysaa oo usoo guranaysaa marka dambe. moogta wuxuu yidhi halkaa marka sir baa ku jirta. madaxweynaha maxaa laga rabaa? mahad salaad iska wadaa nin sirdoona oo ciidanka ugu sarreeyey, oo ciidanka ugu sarreeyey maamulayay, oo sirdoonkeeni gaarsiiyey 30 sano burbursanaa inuu lambarteen soo galo oo adduunkii ka horreeyey oo dhan oo intaa nabadda ahaa gadaal u dhigo gaarsiiye iska dhaafay innaga oo shacaba, anoo nadiifa qarana, adoo heblaya xaliima, adoo cabdi balwow, adoo hebelow hebelowa, ayaa markii loo dhiibay diiday. maxaad ku diidday mahad salaad? markii loo dhiibay gees ilaa ka gees maxaynu ku qaylinay inuu mahad salaad istaahilin booska loo dhiibay, inuu mahad salaad u qalmin booska loo dhiibay? taas maxay keenaysay? maxaa inaga dhawaajinayay? innagu ma sirdoon baynu ahayn maya? maheedaynu u shaqaynayna maya? maxaynu ku diidnay ninka? waxaynu ku diidnay ficilkiisa iyo siduu u dhaqmo iyo shaqsiyadiisa iyo inta bulshada marka uu hor yimaado waxa uu yahay baynu ku cabirayn.
innaga oo shacab marka markaynu qiimeynay oo aynu u diidnay in meelahan muhiimka fahad salaad iyo wax la mid ah loo dhiibo maxaad u malaynaysaa nin sirdoona marka maxaad u malaynaysaa nin amniga intaa lee ka shaqaynaya maxaad u malaynaysaa qof gaarsiiya sirdoonkeena inay noqdaan top tenka anigu waxaan leeyahay hadalkaasu waxa weeye waa hadal wax badan kasoo noqon doonaa waana hadal shacabka ka turjumay innagaaba sheegnayba innagoo aan ahayn maaragtay dad u shaqeeya dowlad baa sheegnay oo mahad salaad gees ilaaglaha iska qaylinay ilaa haddana waan leenahay mahad salaad ma istaahilo muxuu ka baran karaa marka madaxweynu shacabkiina maadaamay dhawaaqeen sirdoonkii dadkii meesha aragta gaarsiiyana maanta ay hadalkaas waxaa la yidhi qof weyn lama dhaho afkaaga fayd ilkahaaga antiriya lama dhaho qofka afkaaga fayd ilkahaaga antiriya qofka weyn lama dhaha layidhi maxay ka turjumaysaa maxay sheegaysaa innagibaa hore u sheegnay oo mahad salaad gees ilaa gees ka qaylinay oo u sheegnay madaxweynaha in arrintaa uu ku fashilmaayo ayna tahay inuu ka fiirsado mahad salaad gegada ka qaado mahad salaad meesha kalu geynayo madaxweyne inuu geeyo waay mahad salaad dalka ma ilaalin karo shaqsi ahaan iyo intaynu ka naqaanaana nagu filan isagoon sirdoon ka hadlin baynu dhahayna innagoo shacab taasaynu dhahayn taasaynu ku diidsanayn mise waa igu diidaysiin waa beentaba ay dhahaysiin no kulligan maxaynu u dhawaaqaynay mahad salaad ma xamil karo mahad salaad sirta waddanka ma ilaalin karo mahad salaad nin sir waddan lagu dhiibi karo maa mahad salaad baynu lahayn haddana waad aragtiin madaxweynaha maxaa kala gudboon madaxweynaha waxaa kala gudboon hadalkii shacabka iyo hadalka sirdoonka hadduu rabo xasan sheekh inuu guulaysto waa loo ifiyey wax badan waa inuu kala baxo qofka waxaa ugu fiican qofka waxaa ugu fiican qofka hadalka qiimeeya anigu halkan waxaan leeyahay madaxweynaha xasan sheekh xasan sheekhow hadallada qiimee hadal waxaa jira adiga kuu danaynaya wallaahi shacabku aduu kuu danayay markay mahad salaad ka qayliyeen hadalkooda qiimee ninkan hadda aduu kuu danayay because hadda waxaa laguu sheegay wax badan oo aada fahmi karto haddaad marka garato ood ka qaado meel kale u dhiibto jagada adaa haysa madaxweyne adaa kaa waddanka soo maa waxaa doontaba ahow madaxweyne adaa maanta kaa ka qaad boos kale u magacaab ilaa dhaqaalaha dhan u dhiib haddaa rabto ha gurtee laakiin sirta waddanka mahad salaad shacabkaaba sheegay inuu hayn karin haddana waa arkaysin intaas waa intaa midda labaad nimanka sirdoonkuu la hadlay iyaga nafkooda way kala baxayaan because sirdoonku haddii uu sida ay taha kuula shaqeeyo sirta uu kula wadaagaya haddii laakiin aanu kula shaqeyninoo kuu arkaayo in wadani uu yahay kulama wadaagaya because sirdoonku way yaqaanaan mahad salaad way yaqaanaan qofka ay la shaqeynayaanna way yaqaanaan askartii la geeyey meeshana wuxuu sheegay inaa hal qof ka dhiman taas maa been leenaha waa maya madaxweynaha maalintuu wareejinayay xasan sheekh ku wareejiyey oo yidhi shan kun oo ciidana weliba tiradii uu sheegay shan kun oo ciidana oo elatariya lagu tababaray baa kuu diyaarsan oo wax walba dhammaystay liiskoodina waad haysaa waan kugu soo wareejiyey waa kana iga qabo horena wuu usoo tusay oo hoostaa laga soo wada tusay markii dambena isagayo liiskii oo dhan baa loo dhiibay saasuuna ku qaatay taasna markhaanti waxaa ka ahayd wareejinta xil wareejinta iyaduna uma baahna hadda inaynu wax ka dhahno because isagu wuxuu sheegay inaan qofna ka dhiman madaxweynuhuna wuxuu sheegay inaan qofna ka dhiman madaxweynihii kalena in lagu wareejiyey isaguna uu arkay oo uu ku banjaray ilaa iyagay ahaayeen kuwii noo sheegay mahad salaad buu ahaa ninkii geela uu urursanay oo 91-ka uu qoranay madaxweynaha hadda joog u ahaa kulligood arrintaas arrin ay iyaga dhan maradu kaga dhacday ahayd runta markii la sheegay qofkana waxaa ugu xun wax adiga kugu soo noqda taasna intaasaan uga baxaya arrinta shanaad oo u sheegay fahad ya waxa weeye in waddanka uu ka ceyriyey sirdoonka ka dhex saaray jaajuusiintii oo maanta xero ay u tahay ma isku diideynaa waa maya iskuma diideyno maanta xeray u tahay kuwii uu ka saaraa maanta ku kaabaynaya kuwii uu ka saaraa maanta ku shahaadooyin siinaya raggeena iyagii baa shahaado siinaya mahad salaad waxaan leeyahay fahad yaasiin kuwaasuu kaa ceyriyey kuwaa ma aragtaa kuwaasuu kaa ceyriyey waa kaas ninkan iyo ninka kaleeto mike biden la dhaho iyo kooxdiisa iyo heritage iyo waxaasuu kaa ceyriyey maantana waa kaas sidii ma aragtay arday jaamacad ka baxdo waa shahaado u qaybinaa oo ay salaamayaan ilaah baa aynu ku dhaarjay karaamo ka weyn oo ka xun oo ka liidata maa jirta waa kuwa baarlamaankeenu shahaado uu siinaya
nimankii baarlamaanka inoogu sareeyey ee ahaa kuwii ugu sareeyey bushahada inoo siinaya yaa siinaya waa kuwii fahad yaasiin uu ka saaray oo ka tirtiray waa kuwa uu kuu sheegay waa kan oo kale nin ah muxuu ahaa safiir baa wiilasheen shahaado siinayo way ku qanacsan yihiino saas leeyihiino isgoxayaan shame on you waa kuwa wixii uu kaa saaray wuxuu kaa saaray heritage oo tuugada dalka gadata ah wuxuu kaa saaray mak biden oo gabdhaha iyo dhagxaanteena iyo caloosheena ka baacimistira maantana wuu kuu joogaa wuxuu kaa saaray sirdoonkii xumaa ee kugu dhex jira dalkaa ka shaqeynaya ka saaray taasna markhaantima doonta waay maantana waa aragtaan maanta dhexdeen gurigeenay ka buuxaan maanta safiir waay midkaa shahaadas xataa kama xishoonayaan ma dhahayaan warnaga shahaadakaa maxay tahay safiir shahaadadu bixinaya maxay tahay safiir shahaadada uu bixinayo oo niman karo qaateen ii sheega bal bal ii sheega ilmaada riyaal maxay qaateen maxay tahay shahaadadaas ma nadiifa qaran oo intay shaqo fiican qabatilaa bal gudaya no niman dhan oo intaasoo milyan iyo waddan dhan mas-uulka ah waaye waa ninkii aqalka ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey iyo kii kale iyo kulli madaxweynuhu u tegey wuxuu tegey meel aanu gelin male xataa gaashaandhigeenu tegey waa la socotiin xerada gaashaandhigeenu galay oo warqad inta la siiyey la yidhi lagu qasbay oo la yidhi hasoo galo oo uu galay oo lagu soo dhaweeyey nimankeenu uu shahaado siinaya waa safiir safiir waaye baasaboorada iyo warqadaha iyo inuu dhameeyey ay tahay kuwaas waaye kuu kaa saaray taasna ma ku beeninaysiin sadar muuqdaa su-aalka dhan baa la yidhi midaana midaasaa uga gudbaayo videoga iga dheerinaya midda labaad oo kale uu ka hadlay lixaad oon kusoo gabagabaynaya waxay tahay kenya iyo axmed madoobe wuxuu yidhi iyaga oo dhex fadhiyaan ilaa waa la ogyahay la isugu yeertay oo daniil la rabay laga hadlayo yaan u sheegay buu yidhi iyagoo hor fadhiyaan oon ku dhuhu yidhi idinka soo ma wadataan ha u sheega madaxweyne idinku uma tiidine farmaaja u ah sirdoonkii lagaa saaray ka mid tahay meelaha dadka aad madaxda ka dhigatay ay kuu doorteen ee ay rabaan inay kugu hayaan waataa maantana taasaa soo noqda maanta axmed madoobe iyo kuwii maalinta uu lahaa uma tiidin madaxweyne yaa maamula dalka maxaa kuusoo haray ugu dambeysa kelmadeeda ugu dambeysa budland muxuu ka yidhi budland wuxuu ka yidhi budland way ku qasaartay taageeridii iyo dabagalka ay dabagasho budland sababta jubbaland yay u tahay t b l f iyo kenya wakiil ka tahay budlandna taasay raacday wayna ku qasaartay ay agree taas waa ku raacsanahay waana aaminsanahay waa ogtihiin budland waxay ka dhexlashay waa ogtihiin meeshay gaartay budland ee hadda joogto yaa gaarsiiyey raaciddii ay raacday t b l f iyo kenyan oo jaajuusiina oo dalka iyaga nagu qabsanaya taasna waa arrintii marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkiini dhihi jiray may hadlaan mafadyasin mu hadlo kan war qofka afka qoryo lagama geliyo wax ka soo baxaya ma ogid mantagiis wuxuu noqon doono ma ogid ma dhimana ma noolaana ma ogid maanta ka gurahe waxa kaloo soo socdaana ka daran wax badanoo la qarinayay baa idinku hadda dowladda haysataan ininka shifaya oo laynku ceebaynaya gacantiinana aa ku keenteen intaan laynka hor joogay oo layn le war maradaa in saaraynaay marada ha iska qaadinina maya iga fayd war macawista ha iska ridin surweel makuugu jira maya iga rid maanta ka gurahe inta uu sheegaba waa in macquula inta uu sheega waa in jirta annagoo shacaba inii sheeg anoo nadiif qaran inii sheegi jiray anoo nadiif qaran ah oon meelna u shaqayn baa inii sheegi jiray videoyadaydii dib ugu noqda anaa inii sheegi jiray maantana waa haysiin waxaa inii sheegi jiray gabdhaha la laayay iyo kuwa la la-yahay iyo nimankii la qarxinaya iyo waxa ka dambeeya maanta ka gurahe adeer dadka haddaad faqfaqdo adiguna waad kusii ceeboobeysaa madaxweynaha maxaa la gudboon marka intaa ceeb ka badan yay kugu soo bixin baan leeyahay dadka ku kashifi kara iska bedel maanta waa arkaysee madaxweynihii budland maalmihii markuu madaxweynihii hore haystay oo dowladdii sirdoonka du adkaa cadowga diiday dabadhilifkay u shaqeeyaan diiday iyaga dhan kuwa soo dirsaday diiday markay u imaanayaan oo ay xataa u yeerto oo wax ummadda soomaaliyeed danteeda ah kala hadlayso markay u yeerayso waad ogeydeen dani markuu kasoo degayo wixii uu samayn jiray diyaaradaha ugu weyn buu soo kaxaysan jiray ciidanka ugu weyn buu soo kaxaysan jiray wuxuu dhigi jiray show off maantana waa aragteen taariikhdu iyadaa marka isqorta
تاس بنتي معها بدل هنا كوكا سارتي ما انت نواد اركيسي هران واد اوغيدين وحن ووح ميدي هان كجرا وطريق انا وهذا الكلام لي ولقيس من شاسو كجرا مركا ادر طريق زي يلا اسبرتا انت سانكوسو كوبا يا فيديو بيا يا قدر راضي انت سانكوسو كوبا يا فكرات دا زي لسو وداد كومنتيكا غزوسا او عربتي لسو وداد دود بانكا قبانا حدا ديار وطاي او ليه هاي دود ان تلفن نيسو ديغا اي نو قبو وعيني قبانا كومنتيكا كوسو قورا هدا دا هدان عاد بضتان ودا هدان انت دود بضان اي دهان دود بان ربنا اينا كغالو وعيني قبانا حدي كالتانا انا سيكا لوغسو هدلا اي اد با اني سلام اي ووالاشي نتفقران اي جيكادي وحا والب هايس ادير هالكا وحادو ايمانيسا رنتا او ايمانيسا هالكا وحادو ايمانيسا حقيق دا او ايمانيسا بين ايو سقنعين ايو وحيابو مارت ان سعنين ها سوغن بانكو إيري ما قرأتي ها سوغن بانكو إيري ما فهمت مارك ها سوغن سودو وادا ان شير غرية والاليال برنامجك إنو شير غرية آد برني سلام ايا آد برني سلام ايا وحين ليه سودو وادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لنكا كومنتي قولو سوداد